qaaday baarlamaanku doodii hore doorashada ku taagan yahay xilbu iska saaray kiiska way isdhaafay hadii uu soo diiday inaan biixi gudoomiyaha maxkamadda sare loo gudbinaya abiil baynu ka qaadanayna xeerlaliya qaranka loo sheegaya abiilku maxkamaddu waxay yeelanaysaa darajada koobaad iyo darajada labaad ee labadaas sanadoodba buuqa iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad baynu wadayna beenta 60 milyan ee qof lagu majarhaabaynayo shacabka argeysaynu labadaas sanadood ka wadayna labada guriyo isu muuqdaynu ka dhex wadaynaa beenta labada sanadood aqalka baarlamaanka warqadihii laga soo qaaday aqalka guurjida ku xigo shax lagu ciyaarayay baa la geliyey laba bilood buu aqalka dhex oolaya waynu isla naqaanaa bilo ku dar saddex bilood halkaa qorshaha kaga rid madaxweynuhu u gudbaya saddex bilood isna ha haysto saddexdaa bilooha soo dhamaysta madaxweynuhu baarlamaankii buu ku noqonaya baarlamaanka codeeyey wuxuu codeeyey in xeerkii guurjida mar labaad lagu celiyey guurjidu way diiddo waxay tahay anagu maxkamad ma nihin maxkamadda lala sii hadlaya habeenkiibaa balaanka maxkamadda la sii dhiga maxkamaddiibaa xeerka la geynaya xeerka maxkamaddu darajada koowaad bay xukumaysaa haddii aynu ku qanciweyno abiil baynu qaadanayna laba sannadood oo sheekada bilaashkaa baynu wadanaa inta aynu sheekadan iyo barnaamijkan wadno habeen walba waxaynu u sheegaynaa axmed aabi warbixinta inagu socota ina xaashiwa argagixiso xirsi waa argagixiso cabdiraxmaan cirro waa argagixiso qoladii buurta fuushay waa argagixiso waxaweye ciidamada madaniga habarjecla waa argagixiso shidaaladeenna argagixisa haysata baddii aanu insine argagixisaan ka hor joogna riboordhada iyo ashkitaduna intan way socdaan ilaa anaa calan casta idin aqaane inta idinka halkan idinkala murmayaan balaadna kalay qodaya intaa idinka halkan idinkala murmayaane xeer baa lasoo qaaday salabangaal baa shirkii dib u dhigay salabangaal baa shirkii hore u qaaday indha indhaa ku dhex dhaartay inta waxaa laydin leeyahay laba biyaano oo kale oo kuwan khatar ku aba idinku wadaan biyaano weeyaane inay dhaawaca ku waraystaan dhammaan wixii ay ka faa'iidaysan karayaan oo ay soo hubeeyaan oo lacagta u furaan oo waxa weeye baarlamaanka lagu hirdamo biyaano waxa weeye waa in maxkamadda lagu hirdamo oo sanad maxkamadda la iskula jeeda annaguma waxbaan ku hadlana maxkamadda dastuurka baa inaga dhexaysa ha maxkamadda abukaata sanjab ayaa kiiskan ka doodaya ha wariga kaalay baarlamaanka somaliland ma wuxuu noqday baarlamaanka somaliland ma wuxuu noqday dastuurka somaliland ma wuxuu noqday dastuurkii talyaaniga doorashadii aynu sugaynay doorashadii labada aqal ee isu muuqda ay ansixiyeen doorashadii aqalka sharci dejinta qaranka somaliland somaliland waxay leedahay dhardhaarka ugu weynee somaliland ay leedahay waa sharci dejinta sharci dejintu iyadaa xukunta wareegtada ay soo saarto baa guddoomiyaha maxkamadda sare qaranku uu ku shaqayn karaa guddoomiyaha maxkamadda sare qaranku wuxuu baaskareyn karaa golaha sharci dejintu waxa ay soo saarto ee ansayso wareere ma waxaana moodaysaan anagu inaanno sharciyada oqon xeer tuarif baa wuxuu la murmay xeer teedhiin mar haddii xeer fuudhiin iyo doorashooyinkii iskhilaafeen oo aan doorashooyin deegaan jirin xeer fuudhiinku meeshuu ka baxayaa waxaa galaya xeer 15 xeer 15ku wuxuu u danaynayaa ninka layaha hilaaca waa inaynu la soo baxnaa si uu kulmiyo u quudiyo oo u gacansaar ula yeesho waa inaynu kaa ku hilba dagaalannaa oo aynu iska waardiyeynaa ururada kale xeer 17 baa suurto gelinaya alafiina waa lagu heshiin waayayaa maxkamadda sare qarankaa la gelinayaa maxaa dahay abukaato george romani haye waxaan u socdaa kiiskii qaran ee doorasho qaranka iyagiibaa abukaato yeeshay qaranka iyagii doorashadiisa ma lawyer bay yeelatay ha waxaan ahay anigu garabka garyaqaanka sharci ka talinta qodobada tan oo ka socda xusbiga kulmiye soo dir lacagta adigu maxaa dahay garyaqaan hebel cabdulaahi nuur maxaad ka socotaa jagoori hadde maxkamad baynu ku jiraa qeyrada naga daaya soo gudamaya ma idin maxkamadda darajada koowaad markii aanu eegnay anigu waa gudoomiyaha maxkamadda sare qaranka ee la tashaday xeer ilaaliyaha guud markii aanu aragnay darisnay ka fiirsanay indhaindhoonay munaashaqoornay hoos u eegnay arrimaha jira caqabadaha aynugu geedaansan cadowgeenna somaliland waxa weeye duulimaadada khatarta aynugu ah iyadoo duulimaadka cirka laynaga xidhay iyadoo aynu caanola-aan nahay futada cusba ay inaga gelisay oromo dhammaanteen ba aynu nahay aabaagidhe waxaanu isla garanay doorashada sida dowladdu sheegtay ee habsamida ayn lagu wado waanu diidna warya waanu diidna warya no siidhiga mudaharaad buuqa mara soo ya aclaamiga soo karo taayirada gubaadra hab nabadgelyeyn wax ku doonayna hab nabadgelyeyn ku doonayna maxkamadda waxaanu xaq u leenahay inaanu abiil qaadano ha noo fur abiilka warya wa eeg waa shan sano oo riwaayado baa laydinku wadaayo kale in laydinku dulwado shan sano oo kale oo riwaayado caanteen oo beena oo labadaa guriya isu muuqday kaa guurtida iyo kaa baarlamaanka isu muuqda dhexdooda ayaa la rabaa in laba sannadood sheekaha lagu dhex noolaado
حالا الله ينمو البرلمان كا إن بج من وين الصوص أرتاني ديك هي غورتلو إن بج من وين الصوص أرتاني ديك هي غورتلو أيضاً سلبان قال ينو بيحل كحيو بنسا دصو هديو وسلقاتي حتى قدومي مع كبد السرقة غير كي يحل كغطا قدو بضه هلست كوا قرنك مد مدو قجلي قرن مدي سومالا مد مدي سومالا أنا أحد كتبي سومالا استراتيجية دي سياسة دي بابي سمالان مجدي يسترغدي كلافتي سمالان هانتيجي دبيغا كوريتي روحشي وين يمبت من كسو ساتانا لكي غادا يلك ها هاون هاون روايه دو ولنا اسكت الشدى اسكت الشدى اسابابولا وشر غريا وهان نورلا ان كان يسرابانغارو وأنا نورنا هنا حاشي كفوق هذا وروا كاغا هنا سفان يرو كفوق هذا أنا نورنا هنا كاين يسربان قالوا حبل ما تشوك تانا هنا حاشي كفوق هذا كفوق هذا إيش كفوق هذا إذن ما دباتين إذن ما عايو إذن لما هضلو وها وغطان مقلو وأنا نحرف تمايا سياسة دي سوطا هبر تلان وحبو وقفردين عيد كلان وحبو وقفردين كاري يسوي سوطا وحنا قطبيا عيسانا مانول بينا بيحلوك توقوها عيسان حالي له كلا يدك إلى ما هو حدينا أبو رين عمله يدينا قلوا إن لم يدين رطو ورسوله وان وسلامه ينار نمان تبون سلامه يسوع الجارسية ما أنت وركو هالك سو تاجين هاي وين برلمان كاين كل رجلنا إن الله سمي إمبتمن إمبتمن إن الله سمي يو الله قص سمي يو إن ملحوينا هاي يسلام قال بحلك لقى قاض ها وين أبو تشاري يلقى قاض حلك يا أبو لاب لبدا وحوي لبدا اهل النار يا ابو جهل يا ابو لهب وين حلك لا قاده شعب غير شمال لانه وين لو قد بيا هدي لو دونين شعبك بتبادو وي هدي ان لو دونين انو شعبك بتبادو وي هاف ا رايت تو كونفرنت وان باي وان وانا نسوي من انا دلكا وهان كوري نيكي و روم با و هاري دونا دسول نيكي و روم با و هاري دونا اه وحبا وحبا وحوي عند سرعات كان يري تروكان يري اا وسو ديبتنينا احمد موغي لامي بان دسيي روايدانا كو نولانينا يا بن يا سوكا غروغيد بو يو سوكا عشان سوق الرويلة سوي دمان دونا ولا يو بلا يو تلا يو سدح ديلا هلا قدر تيبانك مارك تويل السوق مرة يو قري سري إنه قرت جوان يم بيدون مارك دون تان نجا سو مونت مارك أمريكا جو رما ها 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 مرا واحد سلين دت كوان نقولادي إنه ما أنت تقالي ربي شيء وهم ربان كويبان نقولادي نيك هستو هوا يشرف كسر واحد استا جيري بوك هيجا إنه كده عدنتو ها ورشر غير إنه رسول درا ور ورغارسي ارنتا سلامان قال يين كاين حوايا وحي كاري لاي نين حاشي بي كاري لاي او اي وصور راعي نكا سيل كلا الا يو احمر رباني نكا سيل كلا ان قول كلاي منير فراون نكا ابتيه دي صدن كسنو دي لور وريق اي نو نكني ورنكا صدن كسنو دي ابتيه دي لور وريق اي لما يرالي سنة اي محاي نسكي قوبنا يا waxaan dambayn u dhowrnaa ma jirtay weyno yar geesiga gudheeda arkhayr baan nirtay inaanu khayr baan